فعلاً سيد ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتاي مع السند kusoo dhawaada warkaabiina may calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombelka furu daa warkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qorqor oo shalay isku dayay inuu caqabad hor dhigo shirki shalay ka furmay magaalada muqdisho kulankii shalay ee wada tashiga qaran oo looga hadlay arrimo badan oo la xiriira doorashooyinka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday in doorashada ka dhacdo shan magaalo oo kaliya arrimaha la xiriira amniga awgeed qorqor oo ay farmaajo iyo fahad yaasiin gadaal ka riixayaan ayaa fakarkaasi si toos ah uga soo horjeestay isaga oo sheegay in uu dhowaan la soo kulmay shacabka reer Galkacyo diyaarna u yihiin doorasho ka dhacda deegaanadaasi kulan gaar ah oo ay yeesheen ra'iisul wasaare Roble iyo qorqor ayaa sidoo kale dood ku dhex martay labadooda iyada oo ay muuqato in qorqor doonayo in uu carqalad cusub geliyo shirka wada tashiga qaran ee maanta markii labaad la soo fadhiistay dhanka kale qorqor ayaa kala hadlay lafta garan iyo guudlaabe in ay codsadaan in farmaajo loo ogolaado in shirka uu ka soo qayb galo ama ugu yaraan uu farmaajo shirka soo xiro taas hadday dhacdo ay macquul ay tahay in Dani Axmed Madoobe ay gabi ahaanba shirka isaga baxaan si kastaba ha ahaatee shirkani looga hadlaya arrimaha doorashada ayaa la og yahay in uusan soo faragelin karin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo haddii uu cagta soo dhigane gebi ahaanba uu burburayo shirkaasi maadaama farmaajo aanan lala heshi karin uusan doonaynin in dalka doorasho ay ka dhacdo dhinaca kale xog culus dhallinyarada foodda leh oo loo diiday qaadashada baasaboorka soomaaliya waxaa isa soo taraya dhallinyarada ku nool magaalada muqdisho ee ka cabanaya in loo diiday qaadashada baasaboorka soomaaliga ah kadib markii lagu amray in ay iska soo jaraan timaha horay iyo gadaal kala dheer ama foodda u jaran tahay warbaahinta ayaa la kulantay dhowr qof oo ka mid ah dhallinyarada muqdisho ee loo diiday baasaboor ilaa iyo iska soo jaraan foodda waxayna si isku mid ahay u sheegeen in shaqaalaha shawada gaar ahaan qolada qaada sawirada isla markaasina xogta diiwaan gelisa ay gabi ahaanba diideen qofkii food leh in aan sawir laga qaadi karin baasaboorna la sii karin caadiyan qofka qaadanaya baasaboorka soomaaliga ahi waxaa qasab ah in uu soo muuqdo wejiga ilaa dhagaha hase yeeshee in la jaro timaha ayaa ah dhaqan ku cusub muqdisho dhinaca kale taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyada soomaaliya Cornel Kofi ayaa ka hadlay arrintaasi Cornel Kofi ayaa isagoo u jawaabayay qof soo dhigay Facebook waxa uu ku yiri waa arrin cusub oo la yaab leh anigoo ka tirsan xafiiska ma ogi ee faahfaahin naga siiya ayuu yiri arrintaas halka aan ka keenteen dad badan ayaa hadalka taliyaha u qaatay mid jeesjees ay waxaana ka dhashay falcelin badan iyadoo inta badan dhallinyaradii ka hadashay arrintaasi ay isku mid ugu cabanayaan arrintaasi xariiro lala sameeyey Cornel Kofi iyo saraakiisha kale ee hay-adda socdaalka ayaa weli la helin si wax loogu weydiiyo arrimahani iminka soo cusboonaaday dhinaca kale dowladda soomaaliya ee amisom oo ka wada hadlaya amniga doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacdo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa la kulmay madaxa amisom iyo wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha midowga afrika ambassador francesco oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka howlgasha amisom taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii amniga doorashooyinka loo sugi lahaa madaxa amisom iyo wakiilka gaarka ee guddoomiyaha midowga afrika ambassador francisco ayaa ballan qaaday in laamaha amniga soomaaliya ay kala shaqayn doonaan sugidda howlaha amniga doorashooyinka dalka soomaaliya kulankani looga hadlayay amniga doorashada soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasiirka amniga soomaaliya uu shaaciyey in hay-adaha amniga dowladda soomaaliya ay diyaariyeen qorshaha sugidda amniga doorashooyinka dalka haddii lagu heshiiyo shirka iminka ka furan magaalada muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah heshiis musharax ka dhigaya farmaajo oo lagu gaarayo shirka wada tashiga doorashooyinka oo maalintii labaad ka socda magaalada muqdisho awoodda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa la doonayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro isla markaasina musharax u noqdo oo la mid noqdo musharaxiinta mucaaradka ee xilka u tartamaya madaxtinimada shirka qaran ee wada tashiga doorashada ayaa galay maalintii labaad iyadoo dhinacyada ay ka doodayaan sida loogu gudbi karo caqabadaha hortaagan doorashooyinka dalka xogta laga helay shirkani ayaa sheegaysa inuu socdo qorshe shirka lagu soo gabagabaynayo toddobaadkani iyadoo arrimaha la isku hayo loo xil saarayo guddiya ka shaqeeya isla markaasna la cayimo in doorashada ay ku dhacdo muddo 3 bil ilaa 4 bil gudahood dhinaca kale waxaa heshiiskaasi la saxiixayo lagu darayaa qodob lagu soo afjarayo awoodda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo kaasoo iminka ku dhex dhuumaalaysanaya filla soomaaliya
kaaso ku saabsan inuu yahay musharax isla markaana uu howlaha dawladda iyo doorashada wadi doono ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble isla markaasina farmaajo laga doonayo inuu warqad qoro isla markaasina wax awood ah uusan ku lahayn dalka arintan ayaa muhiim u ah in heshiiska doorashada ka badbaado faragelin uga timaado farmaajo oo aan wali qorin qoraal in muddo ahi laga dalbanayay oo ku saabsan inuu xadido awooddiisa isla markaasina gacanta u geliyo ra'iisul wasaaraha waqtigiisa dhammaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee maalmahan waxaa xabsi guri ku jira madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isla markaasina shirka karkalo socdo hase ahaatee lama oga qorshaha uu maleegi doono dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo meesha ka saartay shaki ay doorashada ka qabeen musharaxiinta mucaaradka wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya xasan xundube jimcaale oo la hadlay warbaahinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan ammaanka doorashooyinka sanadkaani ka dhacaya gudaha soomaaliya master xundube ayaa marka hore shaaca ka qaaday in saraakiisha laamaha amniga dowladda soomaaliya ay u diyaar garoobeen sugidda amniga goobaha loo qorsheeyey doorashooyinka sidoo kale wuxuu meesha ka saaray walaaca iyo shakiga ay midowga musharaxiinta mucaaradka ka qabaan sugidda amniga doorashooyinka dalka wuxuuna tilmaamay saraakiisha laamaha amniga ay kulamo gaargaar ahi la qaateen saamilayda siyaasadda isla markaasina xilligani uusan jirin shaki ka taagan dhinaca amniga ee magaalada muqdisho wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay haddii heshiis buuxa lagu gaaro shirka ka socdo teendhada afisiyoone ay si rasmi ahi u bilaaban doonto doorashooyinka dalka haddii maanta shir lagu heshiiyo ee la yidhaah berri ayaa doorasho bilaabanaysaa wasaaradda amniga iyo guud ahaan hay-adaha amniga waa u diyaarsan yihiin doorashada ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan muqdisho ay heshiis ku gaareen dowladda dhexe iyo mucaaradka kaas oo keenay in intooda badan ciidamadii ka soo horjeeda muddo kororsiga laga saaro gudaha caasimadda muqdisho kadib dagaal culus oo ka dhacay muqdisho xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya ayaa u muuqata mid iminka yara degan waxaana jawi ruux badan ku bilowday shirka ka socda afisiyoone oo lagu heshiinayo doorashooyinka dalka haddii uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo shirkaasi tafaha qabanin waxaa la doonayaa shirkaasi in guul oo ku soo dhammaado dalkana doorasho u aado dhinaca kale allaha u naxariistee ganacsadihii lagu waayey nairobi oo meydkiisa la helay allaha u naxariistee ganacsada bashiir maxamed oo toddobaadyo ka hor la waayey ayaa haatan meydkiisa laga helay duleedka magaalada nairobi ee caasimadda waddanka kenya sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelladiisa marxuumka oo maalmo badan la baadigoobayey ayaa waxaa meydkiisa laga helay meel duur ah oo qiyaastii 180 kilomitir u jirta magaalada nairobi ee caasimadda dalkaasi ehelada marxuumka waxay shaaciyeen in dilka bashiir loo adeegsaday rasaas ayna sidoo kale ku yaalaan nabarro kale oo jirdil ah sidoo kale waxay intaasi ku sii dareen in meydka haatan la geeyey qolka meydka ee baarista isla markaasina la baarayo qaabkii loo dilay marxuumkaasi marxuumka ayaa 13 bishan aynu ku jirno la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay waxaana kadib waayitaankiisa duleedka nairobi laga helay gaari la rumaysan yahay inuu yahay kiisii oo la gubay sidoo kale marxuumka oo haystay dhalashada maraykanka ayaa madax ka ahaa shirkad ganacsi oo ka shaqaysa dhismaha mashaariic waaweyna ka waday dalkaasi kenya dhacdadan ayaa walwal xooggan iyo sidoo kale cabsi ku reebtay ganacsatada soomaaliyeed iyo kuwa kale ee ajaanibta ahi ee ku sugan gudaha dalka kenya gaar ahaan magaalada nairobi ee caasimadda dalkaasi kenya oo ay ku nool yihiin soomaali aad u fara badan isla markaasina taajiriin ah calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid